saxaafadda madaxa bannaan iyo dowladda ay joogta labadaba wuxuu runtii hadalkaygani uu daaran yahay duraato golaha hawshii ka dhacday runtii waxay ahayd arrin nasiib darro ah oo guud ahaan aanu ka xunnahay aniga iyo shirgudoonka iyo dhammaan xubnaha golaha wakiilada ee uu golahu ka kooban yahay waxayna ahayd runtii dabeecadaha golayaasha noocan oo kale abay ka mid tahay in khilaaf u yimaado aragtida sharciga la ysku khilaafo qolabana dhinac bay iska taagtay aragtii sharci oo golaha taallay waana arrimaha uu dastuurku u jidaynayo xildhibaanku inuu aragtidiisa cabiri karo oo uu soo jeedin karo taas uunbayna ku salaysnayd wixii xildhibaanada iyo mudanayaasha golaha dhex yaalay taasay ku salaysnayd waxayna ahayd runtii intaas uun ay ku dhammaato waxay yimid uun oo runtii dheeraadka ah waxay ahayd qalalaasihii yaraa ee amni ee meesha ka dhacay wuxuuna ku yimi isfaham darro oo runtii iyadoo aan wax weyni jirin oo laba xildhibaan oo isafdhaafay ay dhacday oo ay gacani dhex martay si badanna loo dhammaystirayay karayay in ciidamada amniga qoladii u joogtay goluhu ay cabasho gudbiyeen oo taliska guud ciidanka u gudbiyeen taasayna ciidankii kale ee boolisku ku yimaadeen waxayna u yimaadeen runtii arrin amni uuno dee warwar ay qabeen oo goluhu waa golo xasaasiya waa golihii xeer dejinta ee dalka saameyntiisuu leeyahay markaa laftigeedana warmaqabtadii uunbay ka dhacday buuqii kale ee ka dhacay meeshuna isfaham xumadii iyo iyadoo aan lays ogeyn oo aanu jirin wax maaragtay communication oo u dhexeeya labada qolo ayaa keentay inuu dhaco xoogaagii qalalaasaha ee halkaa ka dhacay runtii guddoomiye ahaan iyo shir guddoon ahaanna aada baan uga xunnahay waxaanu runtii ka xunnahay iyadana cid kastoo wax ku gaadheen halkaas oo ay ugu horreeyaan ciidamadii amniga wixii dhibaato ahee gaadhay xildhibaanadii golaha wixii dhibaato ahee gaadhay iyo ciddii kale ee ama ha noqoto saxaafad ama dadkii kale ee goobta joogay wixii dhibaatay soo gaadhay aada iyo aada baan uga xunnahay waxayna ahayd un keliya in isfaham jiro oo ciidanka guud ahaan amniga waxay ilaalinayaan golaha iyo dalka labadaba ilaalinayaan iyagana inay aanay dhicin meel uun tuun ka iman karo inuu yimaadaan inaan gacanta loogu jawaabin oo aan laga ficil qaadan oo si fudud loo dhammayn kareeyey laakiin arrintaas waxay uun ku dhacday isfaham xumadaasay ku dhacday ciddii wax gaadheena ciidamada ana runtii waanu taliskii ciidanka oo taliyihii iyo ku-xigeenkiisii iyo taliyaha hawlgelinta hogaaminaya waa ka wada hadalay waxaanu u muujinay annana inaanu ka xunnahay wixii dhibahee dhacay iyo in ciidanka wax gaadhaana ma raanaan ogolayn raallina aanan ka ahayn dhiirigelinaynin runtii taasaan u muujinay iyana intaa in la-eg waxay nala qaateen in golaha wax dhibaato ahay soo gaadhaan iyo in xildhibaanada wax dhibaato ahay soo gaadhaan inaanay rabin una dulqaadanayn waxay u socdeen ay amnigooda iyo ilaalintooda ay tahay marka intaa aan reeyay inaan muujiya waxay ahayd in ay un isfaham waagaasi dhacay laakiin ciidankuna uu yahay ciidankayagii ay yihiin kuwii amnigayga u xilsaaraa ilaalintooda iyo dhowristooda naftooda iyo wixii hub ay dalka u hayaan iyo noloshooda intaba in la daryeelana ay waajib wada saaran tahay hadday tahay madaxda qaranka oo ay xildhibaanada labadii stateka halka fadhiya ka mid yihiin ama shirgudoon ha noqdeen ama xildhibaan ha noqdeene iyo haddii ay noqoto guud ahaan shacabkaba waxaa runtii ay noqon doontaadoo iyadana aanu si fiican rabaa inaan u caddeeyo xildhibaanadu inay u dareemaan in ciidamada amnigu ay yihiin ciidankoodii oo mas-uuliyadda ka saaran tahay ilaalintooda iyo dhowristooda ciidankana ay un ogaadaan in xildhibaanadoodu ahiin dad xasaanad leh dhowrsoon qaabka ay ula macaamilayaan iyo haddii uu xitaa dembi dhaco qaabka ay ula macaamilayaan uu noqdo qaab u qalma xasaanadooda iyo dhowrsanaantooda dabadeedna uu halkaa ka dhasho ixtiraam mutabaadila oo labada dhinacba dhex mara uu ka dhasho laakiin wixii isfaham xuma ahe meesha ku jirayna runtii waanu ka saaray oo taliyihii ciidanka waanu ka saaray amniga cid baa iskale ciidanka booliska iskale iyagaana mas-uuliyaddeeda leh wixii kale ee golaha iyo hawsha ka socotana golaha iskale waxaana la rabaa cid baa wada xidhiidhaysa inaanay ciddii aan isgaari karin inaanay isgaadhin oo wadadeeda aynu u marro qolo walba ay u marta baa loo baahayay insha allah intaa markaan ka gudbo
buuqi golaha ka dhacay waa sidaan idin sheego dabeecadaha golayaasha ay ka mid tahay in laysku khilaafo aragti sharci xildhibaanaduna waa rag saaxiib ah intii shaqsi ahaan wax u dhex mareen gole ahaan gacantaanu isu saaray wax dhibaataa qaarkoodna saxaafadday la hadleen wax dhibaho hadda dhex yaallana ma jiro lagumara kala qaybsana xisbinama laguma kala qaybsana keliya waxay ahayd waxay isku khilaafeen aragti bay ahayd aragtidaana waa sharcigii loo diray oo qofba uu si u wajahayay tafaasiirteeda sharci bayna ku kala baxayaan goluhu cid cid buquurinaysaana ma jirto xumaan golaha dhex taallaana ma jirto buunbuunin kalena ma jirto waa uun intaas golaha hawshii howlihii goluhuna wixii dhexdooda yaallayna golahu isagaa dhammaystanaya oo si wanaagsan u dhammaystanaya shaqooyinkiisii caadiga ahaa day to dayga ahaana isagaa usoo noqonaya oo goluhu kusoo noqonaya intaasuun bay ahayd marka waxaan jeclahay cid kasta oo arrintaa ka samaysay ama buunbuunisay ama laga yaabo inay xog uga baahnayd oo doonaysay inay xog ka hesho waxa dhacay intaasay ahayd xildhibaano isku aragti isku diiday qolada halka fadhiistay qolada xaggaas tagtay qas yar iyo gacankaada leeroo dhacay iyo isfahmi waagaas markii hore soo dhex galay ee qolada amniguna dabacday inay si u xalliyaan qolyihii xildhibaanaduna iyago warbaqabta ah ay qaab kale uga jawaabeen intaasuun bay ahayd marka hawshaas halkaasay ku dhammaatay aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa qoladiina saxaafadan insha allahu tacaala waa mahadsantihiin.